سند عصب أيا بلادي شركات سامسونجنا لما سيني وقت نوفلن سعى مركز السند كان وقت جيس وقاعدنا انت اسم نصب بنيجين تلفنا العصب مقال كان مركز حقوله وداي دولة تلفن كوجور رأي صباحا سند كان لوقت مفرلاتن كويس صارت شركة سامسونج لوري قانو تلفن كسامسونج جالكسي A05 وتلفن مركزي أد مركزي أوقي وجبن وحشقوين كوقمن كرنا ضد بدل مركزي ككافين كرا إن إيه يفسدان تلفن قاليه إذا سولو مركزي إلى نظام اسم مقال كان سيد وقاتو ففاين تلفن كان ولا مستنن وغوارن waxaan ka bilaabnaa mar walba waxa ku cusub taleefankan oo kaga duwan yahay taleefankii ka horreeyay sanad kore ee A04 waa markaasi processor ka cusub loo yaqaan Helio G85 oo ah markaasi processor aad u beddeli doono oo aad dareemi doonto isbeddel weyn marka loo fiiriyo taleefankii ka horreeyay sanad kore ee A04 Helio markaasi G85 oo processor aad u awood badan taleefanka ka dhigaya smooth game fiican aad ku ciyaari karto performance-kiisa aad u fiican yahay shaqooyin fara badan aad ku qaban karo dabcan sidoo kale soo sheegayba hadii aad A04 isticmaal jirtay taleefankan wax badan ayuu kaga duwan yahay oo processor-kiisa ayaa markaas ka xawaare badan kana awood badan midka sanad kor sidoo kale qaybta dambe wuxuu ka sameystay plastic aad u jilcan oo markaasii kugula talinaa inaad cover taleefanka qaybta dambe geliso ama aad ilaaliso sababtoo ah garaafo walba oo fudud markaas ama xareejin aad ayaa markaas ugu nool yahay oo in gaari kartaa baki shaashad taleefankan markaasi waa taleefan shaashadiisa aad u weyn tahay waa 6.7 inch waa markaasi LCD display muqaal qurux badan waad ku daawan kartaa laakiin muqaalada HD-ga ah oo 720 ka badan kuma daawan kartid game ahaan iyo waxyaabaha aad ku qaban kartid dabcan shaashadan aad ayay u kooban tahay awood ahaan waa qurux badan tahay way ballaaran tahay way weyn tahay dabcan laakiin awooddeeda iyo refresh rate-keeda iyo waliba quality-geeda dabcan wuu hooseeyaa oo ma gaari kara taleefannada kale ee ka qiimaha badan. Laga kamaradaha taleefanka markaas qad dab ugu leeyahay laba kamarad kaliya, kamarad 50 megapixel ah iyo kamarad kale depth-ga oo 2 megapixel ah. Dabcan sawiradiisa sawirada aad u qurux badan oo weyn waan dhigi karnaa maanta. Sawirada cajiib waa laakiin kamaradiisa dabcan way iska fiican tahay oo sawir macquul ah way qaadi kartaa. Sidoo kale kamarad selfie-du waa 8 megapixel, aadana sawir markaas macquul ah way ku fiican tahay oo taleefanka wuxuu taleefannada kale Samsung kale fiican yahay markaas ama kale sameeyay yahay inuu markaas leeyahay quality color-ka markaas loo saxay. Dabcan sawirka quality-giisu waa dareemaysaa inuu ka hooseeyo taleefannada kale, laakiin color-kiisa iyo midabkiisa iyo qaabka markaas ay sawir aan u soo saaray aad ayuu nadiif u yahay, waxaana sabab u ah processor-kan cusub oo aad ku markaas u fiican. Waxaan u maannaa qaybta battery-ga waan isdhihi karo Samsung labadii ama saddexdii sano u dambeysay waxay aad xoog u saaraysaa in taleefannadeeda raqiiska ama qiimahooda uu jaban yahay, battery-giisa markaas aad awood fiican u soo saarto, waqti fiican uu ku hayn karo, si markaas aad u dareemin dhibaatooyinka markaas culaysada kale ee taleefannada qaaliga ee wataan. Taleefanka batterigiisu waa markaas 5000 mAh, dabcan taleefan qiimahan joogo markaa 5000 mAh uu aad ayuu fiican yahay, 25 watt ayaa markaas jaajar ahaan speed ahaan u qaadanaya, sidaan wada ognahayna baakadkiisa kuma jiro wax jaajar ah oo jaajar 25 watt inaad soo raadsato soo iibsataa noqonaysaa. Ugu dambeyna 8 saacadood oo dhammaystiran ayuu kuhaanayaa marka aad taleefankaaga 100 kiiba 100 gaarsiiso. Ani ahaan waxaan isleeyahay 8 saacadood oo taleefan aad inaf ayuu u yahay, macquulna waaye marka loo barbar dhigo taleefannada kale ee markaas maanta 6-5 saacadood ku dhammaan kara. Sidoo kale waxyaabaha markaasi features-ka kale dheeri oo taleefankan uu leeyahay haddii aan kuu sii sheego, dabcan taleefanka Face ID ayuu leeyahay oo wejiga waad ku furan kartaa, laakiin waxay kasoo tagay mid ugu muhiimsaneed oo ah inaad finger aad ku furan karto. Dabcan taleefankan position-ka finger-ka ma lahan oo waxaad qasbataa kaliya inaad face ku xidhato ama binkaaga iyo ama batankaaga aad isticmaal jirtay si iskoolka u isticmaasho. Sidoo kale taleefankan waxyaabaan ku arko waxaa ka mid ah in design ahaan uu aad markaasi ugu engiyahay nashqadihii sanadihii kale ka horreeyay taleefanada Samsung ee qaaliga ah, tusaale ahaan S22 oo kale S21 oo kale haddii aad aragto aad ayuu u shabaa, taas oo caddaynaysa in Samsung taleefanadeeda raqiiska ah ee markaasi design iyo nashqada aad u qurux badan ay ku soo kordhinayso sanadihii dambe. Ugu dambeyna sidee aniga ahaan markaas u arkaa taleefankan ma qiimeyntayda ugu dambeysay aan kula wadaagi doono, balse intaanan ku sheegin aan kula wadaagay taleefkan inuu yahay markaasi 4GB oo RAM ah iyo 64GB oo markaasi storage-ka gudaha ah. Dabcan qiimihiisa waa $125 ayuu maanta ka bilaabanayaa oo suuqyada mulka soo galaya. Dabcan waxaa laga yaabaa 2-3 bil kadib haddii aad muuqaalkan daawanayso in qiimihiisa aad u dago oo $115 ilaa $90 inuu sii dago ayaa suurtagal ah sidaan ku nafaanabo taleefanada Samsung. Aan ku markaasi u soo laabano qiimeyntayda iyo markaasi sidaan u arka taleefankan. Taleefankan waxaan isleeyahay labo meel ayuu aad ugu xoog yahay, dhanka batteriga iyo dhanka markaasi xawaara ama awoodda isticmaalkiisa oo markaas taleefanka in istaaga ama waxyaaba badan oo adkeysan kara ma noqon doono, processor fiican ay ku jiro, batterigiisana ugu yaraan 8 saacadood ayuu ku hayn karaa. Haddii aad intaad danaynayso, dabcan taleefanka aad ayuu ku anfici karaa. Laba dhaliil ayaa markaasi aan ku arkay, midda koowaad waa inaa soo fingerprint aan haysay hore usoo sheegay, iyo tan labaad oo ah inuu uusan ba 3 kamarad lahayn oo kaliya ku kooban yahay 2 kamarad.
هذه هر مركان سي سيدا وارك 3000 كان ميزة التلفن دي كوري A04, A03, A02 أمو A01 مكالا صوب بلادي تلفن لنشف كده سامسونج قد توصي بارده يقولي بداك وانو مغالك حي إن شاء الله. السلام.